intaanan gudagelin warbixinada la xiriira guddiga doorashooyinka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka galmudug oo goor dhow isla caawa soo bandhigay shuruudaha laga reebo xubnaha u tartamaya xilka madaxweynaha. Sidoo kale waxaa jirta warqad ka soo baxday Ahlusunna oo ay dowladda federaalk ku eeday in xoog ay ku maamulayso doorashada galmudug. Intaan gudagelin warkaas, arrintan waxaa ka horreysay Ahlusunna qeyladhaanteeda kadib markii maanta guddiga doorashada ay yeesheen hoggaan ay iska dhex doorteen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, kadibna kulan baarlamaanka ay yeesheen, taasoo keentay in Ahlusunna ay guud ahaanba iskaga baxdo xubnihii guddiga ay ku leedahay doorashada. sida dhuuso mareeb maanta wax kaga dhaceen iyo Ahlusunna go'aanadii ka soo baxayba, waxaa dhuuso mareeb warkan ka soo diray wariyaheena Cabdinuur Farax. xubnaha guddiga doorashada madaxweynaha maamulka galmudug ayaa maanta doortay guddoomiye iyo ku-xigeen kadib kulan ay ku yeesheen gudaha magaalada dhuuso mareeb ee caasimadda gobolka Galgaduud. kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha baarlamaanka galmudug Maxamed Nuur Gacal iyo weliba labadiisa ku-xigeen. guddoonka baarlamaanka ayaa kula dardaarmay guddigan in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u gutaan waajibaadkooda loo idmaday, sheegana inaan iminka la rabin in dib u dhac ay ku yimaadaan waqtiga doorashada galmudug. waxaa soo xaadira saakay koorankii guddiga oo u dhan, kadib waxaan ansixinaynaa ajendaha. guddoonkayna waxaan korjoogteynaynaa habka hawsha iyo doorashadu ay u dhacayaan maantay. waxaan cod u qaadaynaa ajendaha inaan ansixino. gacantaa loo taagaa adigoo mahadsan. waa mahadsantihiin dejiya. sababtu keenaysa waqtiga la joogo iyo waqtiga naga soo dhumay iyo maxaan ku yidhaahdaa baahida loo qabo in ay dhacdo doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waa aad muhiim u ah. sidaa darteed waxaa laydinka codsanayaa inaad waqti badanna gelisaan, dadaal badan samaysaan, sida ugu firfircoon oo ugu farsamada badanna shaqadaas aad usoo qabataan. waa mahadsan tihiin. sidaad ogtihiin anagu waxaa nahay korjoogayaal, guddigana ayagaa looga fadhiyaa hawshaan inay si saxa oo saamiya u fuliyaan. si gacantaaga ayaana loo doortay guddoonkaas. waxaanan rajaynayaa inay noqoto mid miro dhalisa. annaguna waxaan qiyaasaynaa inaan ugu baaqi doono cid walba oo danaynaysa inay madaxda ka mid noqoto oo madaxweynayaasha inaan fursad siin doono ay ku yimaadaan. dhinaca kale, wararka ay heshay Risaala ayaa ku waramaya in Ahlusunna ay ka hor timid gebi ahaanba doorashada guddoomiyaha guddiga iyo ku-xigeenkiisa. xildhibaanada Ahlusunna ugu jira baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka galmudug oo ka maqnaa kulanka ayaa sheegay inaysan ku qanacsanayn dhismaha guddiga, gaar ahaan xubnaha cusub ee lagu doortay magaalada dhuuso mareeb. guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii markii la ogaaday qofka ay guddigu rabaan inay u doortaan guddoomiyaha, dad gaara oo aan ku qanacsanayn qofkii aan rabnay in loo doorto guddoomiyaha oo guddigu ay rabeen inay guddoomiyaha u doortaan xildhibaankii, baa waxay sameeyeen inay dhahaan guddigu doorasho ma samayn karo, hal qof ahaa maqan, iyadoo loo soo marsiinayo fariimahaas qayb ka mid ah guddiga iyo dad hawlwadeenno ah. runtii hawsha waa la joojiyey, arrintii waa lagu kala tegey, arrintaas markii la istaajiyey waxaa soo galay meesha oo yimid guddoomiyaha baarlamaanka cusub ee dowlad goboleedka galmudug uu yidhaahdo waxaad dooranaysaan guddoomiye, waxaadna u dooranaysaan hebel, waxaad dooranaysaan guddoomiye ku-xigeen, waxaadna u dooranaysaan hebel, anaana ina shir guddoominaya. arrintaasoo runtii aan ognahay dastuurka dowlad goboleedka galmudug inaysan ku qornayn, waajibaadkiisa iyo awooddiisana aysan ka mid ahayn. arrintaasaa meeshii ka dhacday. wuxuu magacaabay oo meeshii uu ku magacaabay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, mana magacaabi karo, awooddiisa iyo waajibaadkiisana ka mid ma ahan, waana sharci darro. annagu haddaan nahay guddigiina waxaan sheegaynaa arrintaasu inay sharci darro tahay, xaaraamna ay tahay, ujeeddada laga leeyahayna ay tahay in laga sameeyo galmudug doorasho boob ah oon xalaal ahayn, oon waxba ka jirin, oo dad gaara loo afduubaayo, oo murashixiintu aysan u dhammayn oo u tartami karin, baarlamaanka laftirkiisa aan la rabin in laga dhiga baarlamaan xor ah. xiriir aan la samaynay xubnaha baarlamaanka galmudug ayaa inoo xaqiijiyey in Ahlusunna isla rabta guddoomiyaha guddiga doorashada madaxweynaha mar haddii dowladda dhexe qaadatay guddoonka baarlamaanka galmudug. arrintan ayaa abuureysa in khilaaf kale oo siyaasadeed ay gasho galmudug oo muddo dheer ku jirtay isjiidjiid siyaasadeed oo ku aadan dhismaha maamulkaasi. cabdinuur faarax xasan, radio risaala, dhuuso mareeb.
وريانا عبد النور أو ربحين تاني لو سمرناه نقص درع دو مهسيه حتى بقى دانك كلا عن إيجو قديك دورشين كم مدحونها إيه مدحون كحجين كأبوق وكذا شيء يا سلا جلبته وحيصوص عارن جدول ك وحيصوص عارن شروطها مشرحين تلا جربوا حملها أطر تما يحلك مدحونها رجال يا سودة يقولون سكان سودة كل حنا إيجي نورقد سلا جورد وعوا ك ورقد جورد مجلطة هنا كسر بعد عفيس ك مدح حكومة دجل مدو الشيخ محمد شاكر أو هنا استعد لغوش يجي دولة فدرالك الصومالي فرقين حوجة كويسة maamul samaynta marka hore ahlo sunna warqada ka soo baxday ee sheekh shaakir ee maxamed aad iyo aad baad u mahadsantahay ee ururka ahlo sunna wal jamaaca ee hore heshiiska wala galay dawladda dhexe ee Soomaaliya fadhigiisu yahay magaalada u dhisan Reebe caasimadda Galmudug isla markaana hore ugu biiray ee maamulka Galmudug laakiin bilahi ugu dambeeyay ee tan iyo markii dawladdu xilibanada Galmudug ay ka siisay xilmaanada dhan ee 20 xubnood oo beelaha Galmudug ayagoo ay ka soo xulayeen loo madax banaaneeyay hoggaanka ururka Alsun wal Jamaac inay soo xulaan wixii ka dambeeyay ee ma jirin dhaqdhaqaaq dhanka siyaasadda ah oo ay ka sameeyeen magaalada Dhuusamareeb ee maanta markii gudiga ee doorashada la magacaabay 19 bishaan oo ay shaqo bilaabeen ee waxa jirtay in Alsun ay soo jeedisay in loo doorto gudoomiyaha gudiga doorashooyinka ee baarlamaanka oo aan lagu celin shaqsigii hore uu hoggaaminayay doorashadii ee gudoonka baarlamaanka oo Alsuuna laba xubnood oo ay wadatay labadiiba ay ku guul dareysteen ee gudiga way shireen waxa ay doorteen Maxamed Xuseen ee Taaliil Calulgil oo kamid ah xilbanaanada dhanka aan ka imaan dhanka ururka Alsuuna wal Jamaaca waana shaqsigii hoggaaminayay doorashada waana shaqsigii hoggaaminayay doorashadii hore ee gudoonka baarlamaanka oo Alsuuna ay si weyn u carootay maadaama gudoomiyaha kuxigeenka koowaad ee baarlamaanka iyo labaad intaba ay soo sharaxday oo xubna Alsuuna aad ula shaqeynayay ahaayeen laakiin ay ku guul dareysteen inay soo baxaan wixii intaas ka dambeeyay waxa jiray Alsuuna dhadhaaq ay bilowday oo dambeyntii 5 xubnood ee Alsuuna dhankeeda ka yimid xilbanaanada Galmudug waxay isaga baxeen ee gudiga doorashooyinka kadibna waxa xigtay warqad ka soo baxday xafiiska Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo kamid ah hoggaanka ururka Alsuuna wal Jamaaca sidoo kalena ah madaxa xukuumadda Galmudug oo heshiiskii hore ee Galmudug iyo Alsuuna markii loo mideeyay ku yimid inkastoo hadda aysan jirin waxa warqadda ku xusnayd in dawladda federaalka ee Soomaaliya ay gacantida ku soo qortay 69 xubnood 69 xubnood oo odayaasha dhaqanka aan laga talagelin sidoo kale waxa ku xusnayd in Alsuuna aysan qayb ka ahayn boob ay sheegtay in lagu hayo doorashada Galmudug warqadda waxa sidoo kale lagu sheegay in Alsuuna ay ugu baaqayso minimo shacabka Galmudug iyo inay wadatashi ay ka yeeshaan sidii loo dhisi lahaa ee maamul loo dhan yahay kaasoo ay u muuqatay inuusan ahayn midka hadda dawladda dhexe ay Dhuusamareeb ka wado iyo midka xaaf uu ka wado magaalada Gaalkacyo labada midkoodna Alsuuna sidoo kale waxa ay sheegtay in ay aad ugu xun tahay in dawladda Soomaaliya ay boob ku hayso doorashada isla markaana gudoonkii doorashada ay gudoomiyaha gudiga doorashooyinka ay afduubteen oo qaab afduub ahaana ay doorashada u dhacday xubnihii kale ee baarlamaanka aan la tixgelin warka Alsuuna waxa uu aad u xoojinayaa khilaafkii hore kaga dhexeeyay dawladda dhexe ee Soomaaliya iyo weliba madaxweynihii Galmudug Axmed Geele Ducaal Xaaf oo maamulka dhisay magaalada Gaalkacyo intaas wixii ka dambeeyay xaaladda magaalada Dhuusamareeb iyo jawigii ee laga filayay mid ka duwan ayaa soo shacbaxay marka dooda iyo weliba qeylanaanta Alsuuna waxa ay muhiimadu waxay tahay in gudoonka ama la siiyo ama xubnaha ugu sarsare la siiyo gudiga doorashada waa in gudoomiyaha gudiga doorashooyinka la siiyo si Alsuuna ugu dagaalanto inay hesho madaxweyne kuxigeenka iyo sidoo kale madaxweyne kuxigeenka inay hesho Galmudug maadaama gudiga kuxigeenka koowaad ee baarlamaanka ay ku guul dareysatay waxyaabaha aadka loo hadalhayo waxaa ka mid ah in xubnaha baarlamaanka ee gudoonka cusub aysan Alsuuna dhag jalaq u siinayn ama aysan dhageysanayn iyagoo ku adkeysanaya in Galmudug hadda ay leedahay baarlamaanka kooban 89 xubnood aan dibna lagu laaban doonin sunno iyo Galmudugta hore midna haddana go'aanka iyo talada ay leeyihiin ee gudoonka baarlamaanka ee talada qabsaday la doortay aysan jirin cid kale oo gorgortan ay kala galayaan sida ay sheegeen hoggaanka ururka Alsuuna wal Jamaaca gudoomiyaha baarlamaanka dhankiisa waa u hadlay Maxamed Nur Gacal musharaxiinta ugu baaqay inay isdiiwaan geliyaan
doorashadu 30 bishan ee ay dhacaysa waxa jadwalka doorashada sida jadwalka doorashada ku cad ee wax la soo dhigay shuruudii looga baahnaa musharaxiinta waxa kamid ah in musharaxa da'diisu aysan 40 ka yareen 75 aysan ka weyneen madaxweynaha ruuxa u sharaxan 20 kun oo doolar inuu baxsho halka madaxweynaha ku xigeenkana uu bixinayo 10 kun oo doolar shuruudo saas oo kala ah marka waxa muuqata in guddiga doorashadu ay aad u boobsiinayaan qaabka doorashadu ay u dhacayso oo boobsiis badan u ka muuqdo arsuna kor waxa jiray in 4 musharax oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha galmudug ay diideen in doorashada la dedejiyo ayna sheegeen in u baahan ugu yaraan 21 bari oo ay ororo ku samayn karaan maadaama ay sheegeen xildhibaanadu ay yihiin kuwa aan soo bixin oo aan ololaba lala sameyn karin ayna ku adag tahay in ololala sameeyaan ama codkooda ay weydiistaan ama jaanis ay ku helaan si ay ololahooda iyo qorshahooda inta xildhibaanadu magaalada ay joogaan ay si hoolka gelin ay wadhaadhiciyaan marka waa xaalada ismarwaa hadda dhusmareeb ka jirta marka xaaladaasa caawa dhusmareeb ka jirta alsunno kulan degdeg ah ayay hadda u socda madaxa xukuumadda iyo hoggaanka ururka alsunno waljamaca waxaa la filayaa sidoo kale inay go-aamo kale ku dhawaaqaan haddii guddiga doorashooyinka guddoonka baarlamaanka uusan wax ka bedelin xubnaha musharaxiinta qudhooda xitaa aanan ahayn musharaxa dowladdu ay wadato sida weyn hadda loo hadalay qorqoor ka sokow xubnaha kale qudhoodo ayagu weli wax wara kama soo bixin ma jiro wax musharaxiinta kale wara oo kasoo baxay laakiin go-aanka keliya guddiga doorashooyinka ay ku adkeysanayaan iyo guddoonka baarlamaanka ayaa ah inaysan sunna iyo cid kale midna xilligan aysan galmudug u baahnayn oo baarlamaanka sharciga ahaa ee talada hayay ee 80 saalka ahaa la doortay ayna shaqo galayaan oo maasata rijaal rijaal cabdimaxamed oo ila falanqeynayay arrinta galmudug oo xaaladeedu markan maraysa meel xasaasi ah iyuu kaasi ah dhegeystayaal waxaa naga xasuusinaa falanqeyntan oo dhammaystiran iyo weliba wareysiyo la xiriira xaaladda galmudug gaar ahaan dhuuso mareeb go-aanada ugu dambeeyay isdaba joog ahaa iyo macluumaad walba ku saabsan waxaa caawa halkaasi ka soconaya barnaamijka dhacdooyinka caawa ee 9:00 barka soo galaya ayaa inoo madala wararka kale ka haray gudaha waxaa ka mid ah ra-iisalaha soomaaliya xasan cali qeere wuxuu isugu yeeray safiirada dalalka qatar iyo turkiga waana labada dal qatar oo maalgelinaysa dhismaha wadada isku xirta muqdisho iyo turkiga injineero turki ah oo ayna mashruucaasi qaatay iyo weliba taliyaasha ciidamada qalabka sida wuxuuna kala hadlayay qorshaha la xidhiira dhammaystirka iyo sida loo xaqiijin lahaa ammaanka xubnaha injineerada ah ee ku hoolan dhismaha wadadaasi maadaama al-shabaab ay tiro dhowr jeer hore ay qaraxyo ay ku bartilmaameysadeen go-aanadii kasoo baxay shirkaasi waxaa soo koobayaa jakarta ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee soomaaliya xasan cali qeere ayaa maanta xafiiskiisa kulan gaar ah waxa uu kula qaatay safiirada dalalka turki iyo qatar maamulaha shirkadda ns iyo taliyaha booliiska iyo xoogga ama taliyaasha booliiska iyo xoogga dalka oo weheliyo taliyaha booliiska gobolka banaadir kulanka ayaa intiisa badan waxaa looga hadlay dardargelinta mashruuca dhismaha wadada isku xirta muqdisho iyo afgooye iyo sugidda amniga howlwadeenada ka shaqaynaya waxaana isla gartay in la sugo amniga shaqaalaha wada dhismaha oo u dhashay wadanka turkiga iyo kuwa soomaali ah taliyaha ciidanka booliiska soomaaliyeed sareeya gaas xasan maxamed xijaar oo kulan ka qayb galay ayaa warbaahinta u sharaxay muhiimadda kulankaas isagoo sheegay in laysla gorfeeyey in la sugo amniga shaqaalaha ama injineerada turkiga iyo shaqaalaha soomaaliga ee ku howlan dhismaha wadada xiriirisa muqdisho iyo afgooye ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa isugu yeeray dhammaan hay-adaha amniga ee dalka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya